waa qaybti koobaad ee dhaanta digir rago shooda randhaqanka yahay laga dareeray waa dood u dhaxaysa Yuusuf Barjeexo dusha ka saaray dumar ka dibaatooyinka dhaqanka ku dhacay iyo qadar diriga hoggaashanka u durur erayadu waa Cabdiraxmaan Seed laanku waa Yuusuf Barjeexo muusiga waxaa ku laray Maxamed Habane waa farsamada iyo soo saaridda Wafi Studio waa Cabdiraxmaan oo idin leh walla Gabdha kuma deegaan kare dan ciroli dalka
Dar yada iska bula la ma duksa dar ragwada ta furaytina lo.